بيش اللي حال لما تكون يا فري لما تنكال كاري وابريد سومالي تي في قد بدا برنامج كاري دي كواي لنا وحاكم دا دولة دال كإيران يا سيتوس وقوها جبتي حكومة دا إسرائيل شاكتين هدي أي حزب الله ورر لحال لكو قادان إن أي كلاكل من دولار عواقب حما أي سنهري إسرائيل أبي توارك وحبين توقودنا بيسين برنامج كاري دا وضيال هاو دي ملعاننا إسكو نحياء يا خلاف سوكرا نحقري تل أفيف إيا واشنطن iyo waliba wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka marinka qasa ka socda qodobadaas ayaanu daawadayaal barnaamijka idinku hayna meel kasta oo dunida ka joogtaan si gobolimo la yaal idin soo dhoweynayna aynu ku horeyno isku dhexyaa ay khilaafka u dhaxeeya xukuumadda Israa'iil iyo dawladda dalka Mareykanka madaxweynaha Mareykanka ayaa ahay jumaalintii Jimcaha ee khudbo uu soo jeeshay oo markaas ku saabsanayd sidii xabad joojin looga sameyn lahaa marinka qasa ayuu ka hadlay saddex qodob ama saddex waji ayuu soo bandhigay وحاول كوعل علي ياخذ بلاص وشن إيه طبعاً دقيقة وسعتي إن أي جبي أهم بإسرائيل أي سوق رطي أصلاً مركز معدي سيميس كساري إنه الضمين كي هاي إسرائيل حد يقول كحماس أي أقول أي مركز إسرائيل أصلاً الضمين كي هاي أقول هذا جونتو حتى ما بريتو ماري تي في أي همين كي حري هاي برنامج إنه هالكلام دين كجس وجود مني أي أنا كشين لي نتن ياهو إنه سكلا ودي جرون دونا أما وجه كلا لا إيمان دونا حاتر وحنودين عدين كنا نتن ياهو إنه كهر يمد qodobada miiska oo soo saaray madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu sheegay inuu farqi weyn u dhaxeeyo waxa ay ayagu soo qorteen iyo waxa Mareykanka uu la soo suuqtay labadooda yaa run sheegay si kastaba ha ahaatee dadka ka faalooda arrintan ayaa waxa ay sheegeen sababta Mareykanku ugu celcelinayay in ay Israa'iil gacanteeda ku soo qortay qodobadan haatan miiska saaran ee ururka Hamas ay dalaaseenayaan ujeedada ka dambaysa waxay ahayd ayaa la yiri Mareykanku ma ogeyn ma uusan xaqiijin karin in Netanyahu waxa ay daacad ka yihiin iyo inaysan daacad ka ahayn haddana ayuu xaqiiqadii faraha ku hayaa hadaba oo Mareykanku yoolbar ayuu ku hayaa ayaa leeyahay xukuumadda Israa'iil hoggaamiyeheeda Benjamin Netanyahu waa qodobka koowaad weeye qodobka labaad Joe Biden wuxuu doonayaa ayaa la yiri inuu xaqiijiyo dunidana u sheego inuu Israa'iil dunida oo soo waxay soo qoratay inuu la soo suuqtay oo taageer oo kaga helay Israa'iiliinta Mareykanka ku nool ama dadkii Jewishka oo markaa doonayay inay u codeeyaan iyo xulafadooda isla mar ahaantaasna Israa'iil meel ay ka baxdo ay weydo oo markaas uu soo bandhigo waxay ayagu soo bandhigeen si markaas loo yiraahdo Mareykanka iyo Israa'iil isku meel bay u socdaan warafiyashin bara warakar iskuma hayaan dadka kala qaar waxa ay leeyihiin faalooyinka ka bixiya arintan ma yahay arintan uu saar maaha waxa la doonayaa Netanyahu gabi ahaanba in la inqilaabo oo la fashilo oo proposalka ay soo qorteen iyo qodobada ay soo qorteen miiska inuu Biden soo saaro Netanyahu iyo xitaa xag jirka ay la joogeen dhinaciisa xukuumadiisa ka tirsan ilaahde inay ka hor imaanayaan Joe Biden waa ogaa marka in la fashiliyo ayaa la doonayaa oo caalamka laga horkeeno iyo Israa'iiliinta gudaha si kastaba ha ahaatee dadka qaarna waxay leeyihiin intaan in ka weyno qarsoon baa jirta waxa saxaafadda loo sheegayo iyo xaqiiqada dhabta ah ee jirta waa kaafiya kana dheeri ra'yigiina Saliimka nala wadaaga daawadayaaltaas waxay ahayd xubinteenii koowaad ee barnaamijkeena haatana marka hore intaanan u gelin hanjabaadda Iran aynu eegno hogaamiyaha ruuxiga ee Iran Cali Khamenei ayaa maanta isniin ahayd khudbo dheer kasoo jeedisay munaasabad lagu xusiyay sanad guuradii 35-aad ee kasoo wareegtay geeridii hoggaamiyihii hore asaga ka horreeyay Ayatollah Ruhollah Khamenei waxa uu sheegay xukuumadda Israa'iil sidii baraf cadceed kulul ay ku dhacday inuu u dhalaalayo dagaalka qasdan meel ay uga baxaan aysan jooginin aysan haysanin ayna halkaa ku fashilmeen waxa uu intaa ku daray xukuumadda ayuu yiri sahiyuuniyadda ah waa sidii barafkii u dhalaalaysa guul la daraysatay waxaana muuqata dagaalka qasa ka socday inay ku riiqdeen oo meel ay ugaga baxaan haba yaraatay aysan jirin waxa kale oo si toos ah u diray dowladaha carbeed ee markaa doonayay in ay Israa'iil cuntaraafaan waxa uu sheegay arrintaas inay tahay dabin loo dhigay dowladaha carbeed oo aysan war ka haynin balse cawaaqib xumadiisa ay dhadhamin doonaan haatana dagaalku meesha uu marayay maanta iyo saacadihii ugu dambeeyay ururka Hamas ayaa daawadayaal sheegtay in ay ciidamo Israa'iiliyiin oo daar weyn markaa gabaad ka dhiganayay inay markaa warar ku qaadeen oo daartaas ay dumiyeen ayay jariirada warbaahinta Al Jazeera ay sheegaysaa
maanta dagaaladii ugu badnaa ee dhacay ayaa lagu soo waramaya waqooyiga marinka Qasa inay ka dhaceen, kuwaasoo ciidamada Israa'iil iyo weliba ururka Xamaas u dhexeeya. Wixii faahfaahin oo kasoo baxa khasaaraha ka dhashay weerarka ururka Xamaas ay sheegteen. Barnaamijyadeena dambe ayaanu daawadayaal idinkaga qabtiri doonaa haddii Allah uu dala yidhaahdo. Haatanna hanjabaadda dowladda dalka Iran, wasiirka xil gaarsiinta ee Iran ee cusub Cali Kani ayaa waxa uu ka hadlay magaalada Beirut ee dalka Lebanon. Halkaasuu khudbad dheer kasoo jeedshay ayuu si toosa Israa'iil ugu hanjabay waxa uuna u sheegay haddii Israa'iil ay isku dayda, ayuu yidhi, inay weerar kusoo qaado ururka Xizbullah oo markaa weerar dhulka ah ama mid cirka oo lixaad lahaatan weeraro talantaal aan joogto ahayn oo markaas goosgoosa ayay islaafsadaan dabcan, laakiin haddii ay weerar lixaadle kusoo qaadaan, ayuu yidhi, oo markaas halis la geliyo ururka Xizbullah oo boqol jeer ka hub badan, ka taya badan, kana xoog badan ururka Xamaas. Dowladda dalka Iran arintaas waxay ugaga jawaabaysaa, ayuu yidhi, falcelin ayay kaga jawaabaysaa military. Waxa uuna sheegay oo intaa ku daray inay markaas ay cawaaqib xumo kala kulmaysay Israa'iil aysan horey u arkinin weerar Xamaas lagu soo qaado. Dabadiyaal waxaynu ognahay xukuumadda Israa'iil weerarkii ay ku qaaday dowladda dalka Iran bishii November, bishii April ee soo dhaaftay bilowgeedii, taas oo weerarkii abid weynaa ee Iran ku qaaday Israa'iil ay tahay dhulkeedana ay ka weerartay. Waxa uu ku hanjabayaa in ay weeraro ku qaadayaan cawaaqib xumana kala kulmayaan. Iran ayaa haatan dabcan ku guda jirta doorashooyin xilli ay kasoo kabsanayso geeridii madaxweynihii hore, welina waxaa muuqata taageerada ay u muujinayaan ururka Xizbullah. Israa'iil ayaa arrintan il gaara ku haysa Xizbullah. In ka badan boqol kun oo qof ayaa ka barakacday waqooyiga Israa'iil weeraro uga imaanaya Xizbullah awgeed. Israa'iilna waxay ku fashilantay in ay weerarada Israa'iil uga imaanaya Xizbullah ay soo afjarto. Dagaalkii Qasana gooni ayuu ugu furan yahay, caalamkuna si weyn ayuu uga soo horjeedaa. Hase yeeshee Maraykanka ayaa la leeyahay gar iyo gardarrabo inuu la dhinto oo la safto ayuu diyaar u yahay, waa yahay. Haddaba wasiir Cali oo asagu ah wasiirka xilgaarsiinta kadib markii uu dhintay wasiirka asaga ka horreeyay sidaanu la wada soconaba Xuseen Amiir Cabdilxaani oo dhintay diyaaraduna ay la gadoontay ayaa waxa uu intaas ku daray, haddii ayuu yiri Maraykanku uu daacad ka yahay xabad joojinta aan waxba ka jirin, ayuu yiri, oo Iraan si toosa ayay u diidan tahay xabad joojinta Maraykanku uu galweyn ka yahay, waxayna leedahay arrin jirto dhaba maahan. Waxa uu leeyahay haddii Maraykanku uu daacad ka yahay in xabad joojin marinka Qasa laga sameeyo, nacnacda iyo maalaayacniga iyo meereysada ha joojiyo, Israa'iilna hubka ha ka jaro. Intaasoo keliya ayaa ku filan, ayuu yiri, oo dabadeedna awood ay ku dagaalanto oo ay dadka ku laysa ma helaysa, ayuu yiri, haddii hubka uu ka jaro oo keliya ayaa ku filan. Inta uu hubka la garab taagan yahay xabad joojin baanu doonaynaa, yaa laga dhegaysan, ayuu leeyahay. Beirut ayuu ka hadliyay magaalada madaxda dalka Lebanon, waxa uuna sheegay Iran inay Israa'iil cawaaqib xumo kala kulmayso warar lagu qaado ururka Xamaas, ururka Xizbullah. Hilmaan hadalkuma jiro. Dhawdayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahadcelinaynaa. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, waxaanu idin leenahay anagoo isku duuban nabadgelyo. Waqti waa idin waxraad.